Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Hogwan 24 Media. Waxaa maanta 26 sano laga joogaa markii uu dhintay Allah u naxariistay General Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiyey kooxoodiyadii Soomaaliya doorka weyn ku lahaa ololihii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku dhintay magaalada Muqdisho 1 August sanadii 1996. haddaba intaan u gudagelin muuqaalkeena fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe inoo saar kabalaalkana furo si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelino channelkeena. haddii aad ka heshayna muuqaalkan like inoo saar si aan u ogaano tirada danaynaysa barnaamijyada noocyadan oo kale ah. hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo sheer garanaya muuqaalkan. mahadsanid. General Maxamed Faarax Caydiid waxa uu bishii Diseembar ee sanadii 1934 ku dhashay magaalada Beledweyne. waxa uu wax ku soo bartay dalka Talyaaniga iyo Ruushka. waxa uu xilligii gumeysiga la soo shaqeeyay booliskii Talyaaniga oo uu ku biiray sanadii 1952. sidoo kale generaalka ayaa sanadadii 1946 ilaa 49 ayuu dugsigiisa hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. sanadii 1952 ilaa 53 waxa uu tababar ciidan ku qaatay dugsiga tababarka Dhanaane. sidoo kale sanadii 1953 ilaa 54 ayuu dugsiga Xamar Jajab wax ku bartay. halka sanadii 1956 uu qaatay tababar military. isla sanadii 1956 ilaa 1960 waxa uu Caydiid dibloomada military ka qaatay Cesana Academy oo ku taala magaalada Roma. Caydiid waxa uu 1963 ilaa 1966 dibloomada ciidanka ka qaatay France Academy oo ku taala magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. General Caydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu ka gaaray ilaa heerka generaalka. kuliyadda militariga ee France oo ku taala magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu sidoo kale culum dheeraad ah oo dhanka militariga ku soo qaatay. sanadii 1969 waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo horjeeday afgembigii militariga ee dalka ka dhacay. generaalka waxaa xabsiga u taxaabay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayay sanadii 1975. dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadii 1977 ilaa 1978 waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay oo guusha dahabiga soo hoyay. General Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sidoo kale mar noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya. General Caydiid waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladdii dhexe uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. waxa uu sanadii 1991 noqday hogaamiyihii jabhaddii USC. jabhaddaasi ayaa ciidamadii dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho ugu dambeyntiina halkaasi ka saartay xukuumaddii xilligaas. sanadii 1992 golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa go'aamiyay in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo uu hogaaminayo Mareykanka. dabayaaqadii 1992 ciidamada badda ee Mareykanka ayaa soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. howlgalkaasi uu Mareykanka hogaaminayay waxaa loogu magac daray howlgalkii rajo soo celinta ee Soomaaliya. sanadii 1993 waxaa dowladda Mareykanka ee hogaaminta ciidamada howlgalka ka wada Soomaaliya ku wareejiyay qaramada midoobay. wax badan kama aysan wareegin markii khilaaf uu soo kala dhex galay General Caydiid iyo ciidamadii shisheeyay ee gaarayay 35,000 oo ciidan. Caydiid wuxuu xilligaas haystay qaar ka mid ah goobihii muhiimka ahaa ee magaalada Muqdisho. kadib dhowr goobood oo uu raadiyo Muqdisho ka mid ahaa ayay Mareykanku duqeeyeen. caradii ka dhalatay ficilkaas waxay sababtay in bishii Juun ee sanadii 1993 taageerayaashii General Caydiid ay dagaal hubeysan kala hortagaan ciidanka qaramada midoobay. weerar lagu qaaday ciidamadii Pakistan ee howlgalka ka qayb ahaa waxaa lagu dilay 24 askari ilaa 60 kale ayaa la dhaawacay. qaramada midoobay waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah General Caydiid. ciidanka Mareykanka ayaa gulufka colaadeed hoggaanka u qabtay. 3 Oktoobar 1993
ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey bartamaha koonfurta Muqdisho. xilligaas waxa ay heleen xog sheegaysa in Generaal Caydiid uu madax sare kulan kula leeyahay Hotel Olympic ee ku yaala wadada Howlwadaag. waxaa howlgalka ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gaari oo kuwa dagaalka ah, 160 askari oo xaruntooda uga baxay inay howlgalka muddo 90 daqiiqo ah ku soo filiyaan. waxayse soo noqdeen 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo markii uu howlgalka socday, diyaaradii ugu horeysay ee Black Hawk ayaa la soo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaradii labaad ayaa dhulka la soo dhigay. ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyay. ciidan dheeraad ah ayaa loo diray si loo soo badbaadiyo ciidankaasi. wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan socday ilaa iyo subaxdii, saacadu markay ahayd 6:30 daqiiqo ah xilliga Muqdisho. boqolaal Soomaali ah iyo 18 askari oo Mareykan ah ayaa dagaalkaas ku naf waayay. qaar ka mid ah ciidankii Mareykanka ayaa jidadka magaalada Muqdisho lagu jijiiday. dhacdadan oo fajac ku noqotay Mareykanka waxay soo dedejisay in gabi ahaanba ay isaga baxaan ciidamadii Mareykanka dalka Soomaaliya. markii dambe dagaalkii Muqdisho waxaa laga sameeyey filim la magac baxay Black Hawk Down. Mareykanka waxay ku guuldareysteen inay gacan ku soo dhigaan Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa halyeygii ka yaabiyey. bishii Maarch sanadii 1994 waxaa si rasmi ah loo soo afjaray howlgalkii Mareykanku ka waday waddanka Soomaaliya. 1 bishii August 1996 Maxamed Faarax Caydiid ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal dhex maray isagii Cusmaan Caato. allaha u naxariistay generaalka waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa nin waddankiisa jecel iyo dadkiisa. sidoo kale wuxuu ahaa nin ka soo horjeeda in loo hoos fadhiisto waddan shisheeye danaha waddanka. waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalin Alto. haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo sheer garanaya muuqaalkan. mahadsanid.